muran in muddo soo jeetamay uu dhaxay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saydici iyo wasiirka wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin oo ahaa gudoomiye ku xigeenka afraad ee xisbiga kulmiye ayaa maanta halkan oo qasriga madaxtooyada Soomaaliland lagu soo gunaanaday iyadoo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saydici uu tanaasulay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Sacad Saajin waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka labaad oo ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo munaasabadan faahfaahin ka bixiyay tartamaya oo gudoomiye ku xigeenka afraad iri waanu tartamaya wasiirka ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin arrintaasi hawsheedii xisbigu muddadaaba wuu ku jiray deegaankiisu wuu ku jiray taageerayaashiisu way ku jireen xisbiga madaxweynuhu wuu ku jiray hoggaanka xisbiga wuu ku jiray hawshaasi si fiican baa loo soo ambaqaaday si fiican baa loo soo daadihiyey golaha wasiirada xubno ka mid aba iyaguna aad iyo aad uga shaqeeyey iyo guud ahaan golahuba arrinkaasi wuxuu ku soo ururay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland islaam mar ahaantaana ka mid ah xubnaha hoggaanka xisbiga oo gudoomiye ku xigeenka afraad ah oo ninkii la yidhay waan kula tartamayaa ah go'aan buu qaatay xisbigiisana wuu ka aqbalay raggiisana wuu ka tala qaatay madaxweyne ku xigeenku wuxuu go'aan qaatay in uu isagu tartanka ka tanaasulo waxa isla halkan ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliland Maxamuud Sacad Saajin oo u mahad celiyey madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland sida uu ugu tanaasulay inuu noqdo gudoomiye ku xigeenka afraad ee xisbiga kulmiye marka ta koowaad waxa weeyaan madaxweyne ku xigeenka oo gartay inuu iga tanaasulo arrintii aan isku qabannay aad iyo aad baan muuto ugu mahadnaqayaa waa nin mowtahay xisbiga raggii dhisay ka mid a hedel badanna ka soo galay isagoo u tolaya marka xisbigii uu mowtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa xisbigii uu dhowr iyo tobanka sano hedelka soo geliyey maanta in uu mowtahay iga taraasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf waxa isna halkan ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saydici oo sheegay inuu tanaasulay wasiirka ganacsiga oo lagu dooran doono shirweynaha kulmiye ee dhawaan la qaban doono ee muddada kooban ay naga xigto ay kaga jirtay xisbiga in aanugu soo galo gudoomiye ku xigeenka afraad ee maanta la hadlayo bishii maarij 2018 halkaasaan siyaasadii aanu kasoo bilaabay gola degaan ilaa aan ka soo fuulo xilka qaranka aan ka soo fuulo waxa ku xigtay isla 2008 bisha August in haddii ilaahay qadaray lay doorto musharaxi madaxweyne ku xigeenka xisbiga kulmiye waxa ku xigtay in haddii markaa 2010 doorashadii jiitantay oo aanu markaa la sharaxanahay madaxweyne oo orsuntii aad iyo aad mahad weey koobada siinayo madaxweynihii hore axmed maxamed xuse ilaayo oo aniga siyaasadda salaankii soo kursiyey reer meedkiisana ay qaatay 2008 bisha August oo aan aad iyo aad ilaahay caafimaadka u daayan lahayn u mahadnaqayo jaaidka weynaa in aan loo guuleystay musharaxi la noqday haddaan la noqdayna 2010 madaxweynihii waxa xukunki kulmiye koowaad ku guuleystay doorasho noqonay waxa ka soo wado haddii wax noqday madax qaran baan noqday shan sano kadib 2015 waxaan noqday madaxweynihii uu xilkii u baneeyo oo raggii saaxiibadii mid ka mid ah mujaahidiintii la soo halgantay inuu haneeyo inuu u dhiso Muuse Bihi Cabdi Dhise madaxweynaha maanta jooga isagana mar labaad baan u mahadnaqayaa isaguna anigu reer meedkiisii qaatay madaxweynaha maanta jooga Muuse Bihi Cabdi Dhise qaatay inaan musharax mar labaad aanu noqdo tiina mar labaad baan 2017 ilaahay noo guuleeyayna doorashadii mar labaad xukunkii mar labaad xisbiga kulmiye ugu guuleysto xisbiga waxaasoo duruufa aan u soo maray waxaan halkana maanta aan u soo joogsaday
inaan u tanaasulo qaranka Soomaaliland maadaama xisbiga uu xisbi xaakim yahay oo xisbi mucaarad oo banaan joogayn xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaan qaranka dhibaato ku yahay inaan u tanaasulay qarankii Soomaaliland maanta xisbiga kulmiye iyo gobolkayga awdal oo hadafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017kii inaan mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin saddexda arrimo markaan dhan walba ka rogay waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga saajin inaan boos uga tanaasulo maadaama aan odaygii maanta waxa laynu weyn sabaxda nin weyn waraab cunaa mar hadaan odaygii samaroon anuu madaxweynka qaranka waxaan ahay dadana madaxweynihii samaroon baan ahay ama awdal baan ahay marka waxay noqotay inaan ilaa inaan kayga haddoo ila tartamay isagu uu soo jaayay soo joogsaday inaan uga aan ka tanaasulo mudayo waxaan leeyahay horta marka hore u mahadnaqayaan runtii konstituwasi ayaan ka soo jeeday runtii oo markaan hawshaa gelin rognay xisbigana gelin xal ka sugnay annagu samankii dhammaan go'aanka qaadanay inaan tanaasulo oo aad iyo aad runtii konstituwasi aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo noqday oo iyaga qudhowd markay arkeen xisbi kulmiye maanta in sidii aad maqasheen taariikhdu maqasheen xaakimkii labada dumar ay isku qabsadeen ilmaha aanaa dhalay aanaa dhalay iminku xaakim kale saari kari waayay yidhi u kala gooya dabina tii dhashay tiri mayaha kala goynin u daaya tiri cabdiraxmaan jumbo star tv hargeysa